Ruushka ayaa waxa uu duulaan ku qaaday dalka Ukraine. Wadamada reer galbeedka ayaa arintan si weyn uga dhidhinaya. Haddaba Mareykanku muxuu uga cabsadaa Ruushka? Waxaa soo ifbaxaya warar lagu baahiyay baraha bulshada iyo wargeysyada qaarkood, kuwaasi oo sheegaya in Mareykanka uusan awoodin in dagaal uu ku qaado Ruushka sababo la xiriira waxaa jira daruufo iyo baqdin la xiriirta in Mareykanku uu halis geli karo. Hadalhaynta ugu weyn ayaa ah in Ruushka uu goor sii horreysay hubka wax gumaada geystay dalka Venezuela oo diris la ah Mareykanka, taasi oo u muuqata in Ruushka uu u diyaar garoobay wax waliba oo uga yimaada Mareykanka. Labada dal ayaa si weyn ugu kala aragti duwan xiisadda ka aloosan dalka Ukraine oo Ruushka uu weerar ku qaaday kadib markii madaxweyne Vladimir Putin uu dal madax bannaan u aqoonsaday laba gobol oo ka tirsan Ukraine. Xudunta khilaafka Ruushka, Mareykanka iyo reer galbeedka ayaa ka dambeysay kadib markii ay soo baxeen qorshe ku aadan in gaashaanbuurta NATO lagu soo biirinayo askar ka soo jeeda dalka Ukraine, taasi oo walaac ku abuurtay hoggaanka Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa kumanaan askari ku daabulay xuduudka Ukraine kadib markii reer galbeedka iyo hoggaanka gaashaanbuurta NATO ay diideen inay hakiyaan qorshahooda ku aadan in ciidanka Ukraine lagu biiriyo ururkooda. Marka laga yimaado xiisadda ka aloosan dalka Ukraine, waxaa dadku ay isweydiinayaan sababta keentay in Mareykanka uu ka baqo in weerar uu ku qaado Ruushka. Halkan ayaan ku eegi doonaa waxyaabaha ka cabsi geliyay Mareykanka inuu duulaan ku qaado Ruushka. Kow, Ruushku wuxuu goor sii horreysay hubka wax gumaada geystay dalka Venezuela oo daris la ah Mareykanka, taasi oo khatar gelin karta Mareykanka haddii uu qaado tallaabo qaldan oo ku wajahan Ruushka. Labo, Ruushka wuxuu xuduud dhul ahaan ku fadhidaa in ka badan 4,000 oo kiilomitir la wadaaga dalka China. Sida awgeed, dagaal waliba oo Mareykanka uu ku qaado Ruushka waxaa China ay ku qasbaran doontaa in aysan gacmaha ka laaban, waxaana khatar kale oo halis gelin karta Mareykanka. Saddex, inta badan gaaska laga isticmaalo wadamada Yurub wuxuu ka yimaadaa dalka Ruushka. Sida awgeed, haddii Mareykanka iyo Ruushka ay isku dhacaan, waxaa dhibana noqon doona dalalka ku yaala Yurub. Afar, Yurub iyo Mareykanka ma oga inta madax ee nukliyeer ee uu haysto Ruushka iyo goobaha ay kala yaalaan. Sida awgeed, hadduu dagaal qarxo, wax waliba waa la filan karaa. Nambar shan, Ruushka ayaa la aaminsan yahay in ciidankiisu ku hormaray dagaalka xilliyada qaboobaha ama barafka, sidaa darteed cimilo waliba oo timaada Ruushka uu dagaalami karaa. Nambar lix, marka dagaalka lagu jiro waxaa aad loo ilaaliyaa shuruucda dagaalka reer galbeedkana, arintaas aad ayay ugu weyn tahay halka Ruushka uusan kala jeclayn wax waliba oo dhaca inta dagaalka uu socdo. Nambar todoba, ku dagaalanka xagga internetka, Ruushka wuxuu awood u leeyahay inuu hakad geliyo inta badan dhaqdhaqaaqa internetka adduunka. Nambar sideed, madaxweynaha Ruushka wuxuu leeyahay awood furan oo uu ku qaadi karo tallaabo waliba oo uu rabo, mana jirto awood ka sarreysa oo uu talo kula laabanayo halka reer galbeedka ay madaxdooda awood ballaaran aysan haysan. Taasina waxay sababi kartaa in madaxweyne Putin uu qaado tallaabo degdeg ah oo halis ah. Sagaal, madaxyada hubka nukliyeerka ee wax gumaada waxaa Ruushka u diyaarsan 7,500 sida la aaminsan yahay, halka uu Mareykanku haysto 7,200. Nambar toban, dhammaan ragga u dhashay Ruushka waxaa qasab ah inay qaataan tababar ciidan, sida awgeed nin waliba oo Ruushiyaan ah waa askari, sidaa darteed Ruushka kama cabsi qabo ciidan yari. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1,000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.